shirka golaha wada tashiga qaranka ayaa waxa wali uu ka socdaa magaalada Baydhabo iyadoo doodo xoogan ay hareereen shirkaasi dhinaca kale madaxweynaha Puntland ayaa waxa lagu eedeeyay inuu caqabad xoogan ku yahay nidaamka federaalka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxa wali ka socdaa shirka golaha wada tashiga qaran kaasi oo u dhaxeeya madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo dowlada federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir shirkan oo diirada lagu saarayo arimaha amniga dagaalka al-shabaab iyo wada shaqeynta dowlada federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa waxan goobjoog ka ahayn madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ka gaabsaday shirkaasi xalay waxa Baydhabo ka dhacay shirarkii ugu waqtiga dheeraa waxayna dhinacyadu aad ugu doodeen arimaha amniga iyo qaabka loo wajahayo dagaalka al-shabaab maanta ayaa la filayaa in halkiisa uu ka sii socdo shirka si loo gorfeeyo waxyaabaha hortabinta u leh shirkani. Maqnaashiyaha dani ee shirka ayaa lagu tilmaamay inuu caqabad ku yahay nidaamka federaalka. Aqooyahan Cabdiraxmaan Saalixi ayaa waxa uu sheegay in waxa loo yaqaano ama in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani in sababta uu u qaadacay shirkaasi ay tahay in uu ka soo horjeedo nidaamka federaalka isagoo oo tilmaamay in caadadiisa ay tahay in uu qaadaco shirarka looga tashanayo ayaha waddanka. Runtii Puntland waa urudka maamul goboleedyada dalka. Run ahaantii maamulkaasi xoogaa yar waxaa moodaa in uu isleeyahay xoogaa waa ka nidaam fiican tahay buu aragtay uu aaminsan yahay maamul goboleedyada iminka jiro. Sidoo kalena waxaa mararka qaar aad moodaaba inuu xoogaa iska yaro roonaysiinayo federaalka. Marka sidaa wada ognahay maamulka Saciid Cabdullaahi Dani culayskii uu ku hayay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdan hadda iminka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna khilaafkii mid la mid ah uu si liba jibaaray ma dhicin in Dani uu ka baaqdo shir dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin iminka Dani waa shirkii ugu dambeeyey golaha wada tashiga qaranka wuu qaadacay. Heshiisadii la gaaray ma saxiixin. Kadib war saxaafadeed uu soo saaray wuxuu sheegay in Puntland si gooni ah ay u tashan doonto tii ayada ahayd asagoo daba socdo ayaa maantana shirkan uu ka baaqday. Waxaa la filayay waanwaan iyo fariimo oo qolyaha international community-ga ama beesha caalamka safiirada midowga Yurub iyo UN-kaba ay gaarsiinayeen baa jiray oo ku aadanaa in Dani uu yimaado golaha wada tashiga. Wax allaale waxa uu tabanaya halkaasi uu ku cadeeyey miiskaasi uu ku cadeeyey. Runtii horta dalka Soomaaliya waa dal federalism ah, inkastoo dastuurkeenna uusan xoogganayn uu yahay dastuur ku meel gaar ah oo qabyo ah oo si fuuli ah uu weli usii kala cadeeynin awoodaha federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Shirka golaha wada tashiga qaranka uga socda magaalada Baydhabo ayaa laga soo saari doonaa warmurteed ay ku midaysan yihiin madaxda dowlad goboleedyada ku shiraya halkaasi oo ay ka maqan tahay Puntland.